وعن ربع إذا ك لبضة جوتو ككلا ترسم شلي هل كان كدلي جوشان وعن ربع مرك أقوه الرئيس من لبد رجو إن أسكرتها من لبد رجو ليس هذا لا يسوق قرآن الله سيو ما شان وانو ملاينا مركز الدحاد إنا يتاعي أوسانو كالي خوارجتو أي وصوارين سغالي طبانكي لابكن سغالي طبانكي كوبي لواتانكي إيا شالي أو أودن بيسي إنتنا بختي وضع لغا قاضي جيسياشا عيدان كحوق دالك صوماليات إسوغو جرا أفريط طبانك أكتوبر إيو غرغر تضبية طمنات أيانا سبب تيداله وحان إذن كوكو هم بليينا أو إذن كوكو بشارينا مانتا موش هساد قارتين إن مدحوينيه قرنكو مانتا أو متقانا سلانتينا أو إيقو صوفرو يري أدون تيقن ماشي ها إستاقن مالكالي حالي وحان جوغة ميلي را نور دوغلي واكسو تيقي وحي وجدد ينوحك لماهين إنان مانتا إذن لو داقو waxay yeelay waxay tahay guusha aad gaarteen ayaana intaas waanan u arag haba yaraatay wax culaysa oo aan dareemaynaysan jirin qarankiini dawladdiini madaxweynihi ayaa ugu weyn marka niyada qalbiga uu leeydin ku hayaa waa leeydin og yahay waxaad gasheen saddexda jeer ee ay soo weerareen nimanka qawaarijta intii nooga shahiiday ilaahay ha u naxariisto dhimashada sharafta leh ama geerida sharafta leh waa mid shalay ad baqtigooda isugu geysan banaanka aad soo dhigteen waana waxay ku waana qaada doonaan cadawgu ama mataqana nimankan khawaarishu ay ku waana qaada doonto waxaan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba darajo in askarta min laba darajo liiskooda la soo qoro inta la siiyo waxaa kaloon idin ballan qaada iyadana in dalacadaas mar alla markay dalacadaasan qorno wixii ku xiga inaan qiimayno kala sarraynta alif ilaa saddexli laga gaarayo oo darajo kasta ninku uu lacagteeda ku qaato saraakiisha ka tirsan labadan guuto isbeshal ururada halkan meesha ku jira waxaan rabaa iyagana iyadana waxaan la wadaagi doonaa madaxweynaha gor walba waxaa guusha qaadanaya ninka dulqaad badan oo adkaysi badan waxaan qabaa marka inaad dul qaadateen inaad u adkaysateen cadowgiina meesha aad dhigteen ummadda meel walba laga arkay waxaan aaminsannahay maanta guushaasaad gaarteen dalka oo dhan khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyad jab dhulka especially markaan niraano hadda dhulkan aan ka imidoo laga bilaabo runigood iyo cadcaday iyo dhulka u dhexeeya kulli waa baxeen hal nin kama joog waxaana waaye guuldarrada ku dhacday waxay saameynay kan jooga meesha ugu shansa waxaan rabaa marka raggii geystay guuldarradaas dhigay ama baday nimanka la yidhaahdo khawaarijta waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin qarankuna abaalkiina waa gudi doonaa dalkan ninba maalin waxuu soo maray dagaallo badan uu soo maray inta aad nooshihiin dhiiggiinna ha ku nasteen ha ku baraareen ha ku nabadgaleen shacabki walaalihiin waalidkiin eelkiin dhiiggiin ha ku nabadgaleen kolba iyadoo la dhimanayo aad aad u mahadsantihiin waa isla qadaynaynaa difaaceennana noo adkeeya